بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدوا على جنال كينا قعم فرر إيه قلبي صافي وإذن صدوا وين هاي صومالي وين وان إذن سلاما ملبط جوكتان مالي ونكسر. إيمانتو حكا هاد لينا دادك سنطة إيرادتك أي كاغة تغان نفسيا سنطة وحاوية نوعي بدنطة ويجي بدنطة لكو حكا هاد لينا دادك نارسيستا نارسيستيكا سنطة وكاغة تغو دادك اسكو ميت مهان لكن وحالاق وزمي هاي أول مركي حرير كاس لغا سوا وضبحو دادكو إني نيف وين إيكا سوا بحضا إيدها الحمد لله إلهي إنك سوا بحي أسام هاد لي قاركودنا أي هردة غلان هردة أو جركي إن إلهي ليب وكسيبه يوكالي أي دريما يعان أي هردة سبحان الله سبحان الله ليب واي ليب كوكو تاقنا وا مركا كسو بحديد دادك سنطة ليب كوكو تاقنا عما دادك قار وي هردة يعان إن حنون هاي ودي يوكالي انت لكن رادت وكاك تقاجر دادك إيك ودسمهين أول مركا وغريسة لكن دادنا ويكا بوكسودان دخسي دادنا وحاواي رادتكي ويسيح مادان نيجاتيف كيسا سيبا دانايا رادت كاسو أكو إنه قف كهيف ونفتيسة إنه هيف أنا جسا نفتي ده هو أقول عادي قف كنوع عنا إن الله نولاب إنه قف كبلابه ومحيط نفتيسي وعنان يعلاد إنه وخاده لكن مدة خالته وأنا لقى جد به وح عادي إيه وايد أصدق عده وأنا لقى جد به ده كخار وحيد نخدان أبا أي كخادان إيه أتضايق هو على تضايق كخادان ده كخار وحواي عندها أكل فرماية waxay ogaanayaan dunida dadka joogo in ay kala aan ahayn oo dad xun ay dunida ku nool yihiin. Waa in badan dadka sunta ah dadka ay doortaan dad waxa way aad u naxariis badan oo maxaa la dhahaa caatifadooda aad u sareysa oo aad u damqasho badan oo aad u dareen badan oo aad u qurux badan. Dadkaasi inta badan ay doortaan waxayna u dooranayaan soo ayaga wixii cibirka ay soo jiidanayaan waa isa soo jiidanayaan. Marka qofkii waxaa dhacaya dadk khaar waxa way markay ka bogsoodaan oo naftooda ay caafiyaan ay dhahan wixii waa dhaceen ay hor u socdaan. Dadka qaar waxay kaga tagaan raad xun oo ah inay bilaabaan argoosi gabar ayaa isoo weydiisay oo ay dhahayso ka waran qofkii soo xumeeyay hadii aan ku noqdo anuu hadafkayga uu yahay inaan ka argoosto. Meeshaas maxay cadeynaysaa in qofkii wanaagsanaa ay saaqday suntii dhuuqay suntii oo asagu noqday qof sumaysan u noqday waayo in qof aad ugu laabatid hadaf ah inaad ka argoosatid qof sunad noqotay naftaadiina waxaa waa dhibaateysay qofka kaleentana hadafka ugu noqonaysa inaad dhibaateysid waay haddii ay dhacdo inaad ku fikirto fikradahaas ay kusoo dhacayaan dadka sunta dadka la soo noolaaday mararka qaar way kusoo dhacaa inaad ka argoosto qofkaan ayaan ugu laabanayaa xusuuso hadafkaaga maaha argoosi hadafka lagu keenay inaad waqti ku dhumisid maaha qofka argooso qof samee waxaa kula gudboon markii xaaladaas ay taagan tahay xaalad walba adduunka dadka sunha aadamiye aan qofkaadu kugu soo xadgudbo xaalada ay taagan tahay waqtigaas falcelinta ugu habboon ka samee. Haddii aad ka sameyn weydid mararka qaar waxaa waa dareenkeen ayaan khiyaano caqligeena khiyaano waxaa laga yaabaa qofkii inuu falcelin oo munaasib uu sameyn waayo yaka arsane hadafkaagu yuusan noqonin guur inaad ugu laabatid argoosi dartiis waayo ma guuleysanaysid waayo hadafkii iyo niyadaadii asaaskeeda ayaa waxay tahay wax xun ayay tahay. Marka waxay cadeynaysaa qofkii inuu raad xun kaga tagay uu asagana uu noqday qof sumaysan ayuu noqday suntii way saaqday. Marka qofka noocaas oo kale intaad dad aragtid qof aad dadku cafiye aad u naxariis badan laakiin hadda rabo inuu argoosi ku dhaqaaqo fadlan hadii walaalaha amba saaxiibada dad noocaas oo kale dad sun la soo noolaaday horta fiiri gaare haloo lahaado in naxariisna halagu fiiriyo hana la ilaaliyo. Tan labaad qofkii oo aad u damqashada badnaa wuxuu noqdaa ool mahan dadkoo dhan mahan waxaan ka hadlaayo laakiin dadka qaar ayay ugu tagaan raadadkaas. Xaqiiqa jirta waa inay noqdaan damqasho la-aan inay noqdaan bilaa dareen dadkii aad u damqashada badnaa aadka maxay ahaytay oo dareenkooda u sareeyay inay dhahaan maxaa iga galay wax walba oo hareerahooda ka dhacaa inay dhahaan maxaa iga galay aniga maxaa iga quseeyay. Yacni qofku waxa waaye wuxuu u baahan yahay caawimaad caawimaad u baahan yahay gacan u baahan yahay
maha qofka qof xun waa qofkii wanaagsanaa oo la soo dhibaateeyey, qofkii naxariista badnaa oo dadka mar walba gacanta u fidinaayey oo damqashada badnaa, laakiin hadda uu ku nool yahay maxaa iga galay wax walba hareeraha ka dhacay, maxaa iga galay ma anfacaysa ma wax walba hareereena ka dhacay, waxyaabaha qaar waxaa waaye inaan gacan ku fidin waay. Haddaad aragtid bini aadan damqanaya oo hareerahaaga, laakiin qofkan wuxuu gaaray marxalad uu leeyahay aniga waxba iigama gelin waxa hareerahay ka dhacay. Taasna waxaa waaye raad xun oo negatif ah oo kaga tagaayo qofkii sunta ahaa, qofkii wanaagsanaa oo niyad ahaan iyo naf ahaan uu aada u xumeynaayo. Haddaad aragtid walaal amba saaxiib noocaas oo kaleento oo aada u naxariis badnaa, aada u damqasho badnaa, laakiin hadda ku sugan marxaladda maxaa iga galay gacan ku fidi, mar walban xasuusi dadka inaanay isku mid ahayn, wax walba ood gudbisidna ilaahay dartiis aad u samaysid ilaahay uu kuu soo celinaayo. Muhiimadda waxay tahay in lagaa nabadgalo, laakiin aadan ka tegin naxariistii iyo damqashadii aadna ku qurux badan tahay. Mar walbo waa inaan xasuusinaa qofkan nooca uu ahaa iyo qof